waxaan rabaa inaan idiin sheego oo markhaati laga wada yahay xildhibaanada halkan jooga oo dhan waxay u badan yihiin muxaafid iyo mucaarad waxay ahaadaanba xildhibaanadii horta codkarka saaxiibkay dad badan oo waxaa jira saaxiibkay daayir amiin jeesow qabsaday muxaafidka ninka ugu codkarsanaa u ahay adduunka waxaa la yidhaahdaa baarlamaanada waxaa isku haysta 1900 oo mucaarad iyo 1900 oo muxaafid 800 inta u dhaxaysana 200 aa kala haysta horta marka daayir amiin jeesow iyo mahad salaada wada fadhiya horta maanta mesha annaga hogaamiyeheni waa ahay mahad salaad qaybtaas asaan nooga qaabilsanay annaga asaan daba socnay daayir amiin jeesowna kooxda watay laakiin waxaan ku faraxsanna daayir amiin jeesow ciidankiisa asaa kasoo fakaday intii badnaa waa laqabtay laakiin raganimadiisa inaysan yareen ay ku tusaysa waxaan rabaa inaan u sheego beesha baadcade ma aaminsani inaad beenabeena ku khasaari doontaan dadka waxaan u sheegaa sifaadka uu beenabeena leeyahay waxaa ka mid a dayo waa ku salaamay war nin weynaa jooga maanta arrin dalkan isbedelkiisa ninkaas qayb weyn uu ka yahay marka waa ku taageersanaa adeeyo ninka la yidhaahdo beenabeene saaxiibkay waxaan ku sheegaa waxa la yidhaahdo dadka oo matalo horta subaxina kuwa la quraacdaa duhurkiina kuwa la qadeeyaa habeenkiina kuwa la casheeya aniga marka waa ii wacay waxuu yidhi waraa odoweyow nio adigu waa run wax badan oo kalaa ka shaqaysaa kowdi laakiin dadkan aada kursiga ku madasho oo uga korka la yidhaha haddaadan quraac iyo qadaya casho aada la fadhin nio kursiga halis uu ku jira labada nin oo arrintaas ugu fiicanna waa asagay mahad salaad runtii midna hotel xayaadaa fadhi u ahay midna hotel afrik haddaba xildhibaan qaali waa ka waraysaa waa u sheegnay qishkaas waa loo sheegay hadhow adoo waxaan ugu jiro aynan ka shaqaynayna hadii kale hadhow soo dhawaada xildhibaanada sharaftale iyo senatarada runtii beenabeene kusoo laabashadiisa baarlamaanka maraayad weyn oo baarlamaanka kusoo laabtay uu ahaa waxaan rabnaa bis inaan halkaas ka sheegno geesinimada looma dhinto marka beenabeene kursiga tolkiisu ka doontay isku hallayn kale iyo sistamka iyo saaxiibtinimo iyo mid kale oo xeertay iyo gambasho iyo midna kuma soo helin marka waxaan kula talinaynaa xildhibaanada cusubna hadda ka hor xildhibaan oo ragga qaar aan u sheegay marraba magaciisa inaan sheego xildhibaan aan saaxiibana waxaan ni adiga meeshiina wasiirna kama soo qaadan iyo wasiir ku-xigeen midna dagaalkana lagulama jirta nio labada dhinac mid raac marka wuxuu yidhi 4 sano soo socotaa u gambanaa nio inaan laydhaafsan kursiga waa waaye ninkaas weliba maanta waxaan ku yiri nio 4 maa ka shaqaysatid 4 ku dhaafee saa u gambanaysa miiska ugu hoos jirta 4 ruuxeedaa ku dhaafee inaadan ugacli 4 soo socota maxaa ku gaaraysaa hadda ilaahay 4 horena waana waafajiyey 4 soo socotana waa nala soo siiyey allah nagu dhowro hadda amni iyo meelaan ku hadalnaa u baahanahay iyo meelaan wax ka soo jeedina marka khudbadihii kulkululayna waa la sugaa saaxiibkay beenabeenana waa la sugaa haddii ilaah yidhaahdo asaga xoogaa yar wuxuuna dheeriya afbuulaay markuu ku daro waa xoogaa dadku waa u bagaan marka intaasuu na dheeriya